ka qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ka rartay deeq raashin ah oo lagu talagalay dadka ka soo barakacay deegaanada ay ka socdaan dagaalka lagu jiray Al-Shabaab gaar ahaan aagga degmada Baxday ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo masuuliyiinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa warbaahinta u sheegay in deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo baasto iyo saliid ay gaarsiiyeen deegaanada uu dhawaan booqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha galmudug Qorqor. Waxaan rabnaa inaan halkan kugu sheegno in raashinkii aanaga codsateen oo runtii aan ku talagalnay runtii halkan in laba faa'iido u yeesto, marna inaan ka gadno localka si ay uga faa'iideystaan localku oo businesska ay wax uga helaan. Dabcanna meelihii dhibaatadu ka dhacday oo runtii dagaalada iyo mataqaanaa waxa ahay qoloyinkan khawaarijta ay ummadda ay ku hayeen si deegaanada Baxdo raashinkaas la gaarsiiyo, waxaan aad iyo aad iyo aad aan mataqaanaa waxa idinkaga mahadcelinayaa wada shaqaynta wasaaradda gargaarka ee maaraynta masiibooyinka iyo madaxweynaha galmudug udana Axmed Cabdikaariye Qorqor oo runtii markastaba la garab taagan in mataqaanaa aan wax allaale wixii markaas hay-addu ay ku talagasho ama ha noqoto gargaarka ama ha noqoto masiibooyinka iyo wixii sidii loogu gurmanayay, taasoo hadda aan kaga nimiday dhagaxdhigii aan dhagax dhignay dhulkii ay ku deeqday dowladda galmudug in laga dhiso gurmadka degdega ah. Mudane wasiir, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna insha allahu tacaala waa idin garab taagannahay, sida soo kale la maamul goboleedyada kalentoodna saasoo kale aan u garab taagannahay, waana gaari doonaa haddii ilaahay yiraahdo maal goboleed kasta halkiisan ku gaari doonaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta ee dowlad goboleedka galmudug Cabdiraxmaan Makaawe oo dhankiisa goobta raashinka laga rarayo ka hadlay ayaa u mahadceliyay hay-adda maaraynta iyo masuuliyiinka Soomaaliya siday u garab istaagtay dadkii ka soo barakacay goobaha dagaalada Al-Shabaab lagula jiray ka socdaan, isla markaana u baahnaa xilligan gargaarka loo diray. Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahadcelino Ilaah subxaana watacaala, marka xiga waxaan rabnaa inaan mahad gaar u sii mahadcelino gudoomiyaha hay-adda Sodma mudane Maxamuud Macalin oo safarka halkan uu noogu yimid indhaintii iyo markii uu soo fiirshay carada iyo warbixinada aan siinay markiiba jawaab degdeg ah ka soo bixiyey. Dhammaan baahida galmudug oo dhan way ka jirtaa. Haddaas waxaa noogu sii daran meelaha dagaalada sida gaarka ugu furan yihiin oo degmada Baxda iyo eriyadeeda ah. Gudoomiyaha waxaan uga mahadcelinaynaa in qeyladaantii aan halkaas ka jeedin inuu markiiba nooga soo jawaabay oo hadda baabuurtan haddaad arkaysaan yihiin gargaarkii ugu horreeyay ee u baxaya deegaanka Baxdo. Raashinkaas hadda aan wadno oo raashin aad maaragtaa kan Soomaalida u isticmaasha ah oo macno badan ku fadhiya, raashinkaasoo ah bariis, bur, sonkor, mishay 20 kiilo ah, 10 kiilo baasta, raashinkaasoo wax badan ka tari doona baahida uu madaxweynaha dowladda galmudug mudane Axmed Cabdikaariye uu ka soo arkay meesha. Annagana annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha aan kaga jawaabayna si ugu dhaqsiyaha badan, marka waxaan rabnaa inaan mahadcelino gudoomiyaha oo codsigeenni markiiba ka soo jawaabay baahida halkaas ka jirta degmada Baxdo. Insha allah dhammaan degmooyinka kalena waa gaaraynaa, meelahaas dad ka soo barakacana ayagana sidoo kaleeta u gaaraynaa. Madi gudoomiye, aad u mahadsanta. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masuuliyiinka qaranka ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka galmudug. Mahadnuur Axmed, wararka dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.